جعيل وانا كان برنامج كي داود يال كوكو دوايا واحنا ولي كوكو دوايا كالفرقي تضوبيو صدونات ما ينتيسي صبحا واحنا سي وغينا أربعة دي واحنا كهذا اللي حيركا في دولك هي نظافة مركا إساقي بنو سي وغينا سي مانتا وقلوه ميل مريو waxaan ka bilaabayaa marka uu hil galo amba aynu meel marino sharci aanu gacanta ku hayno ee ah xeerka fayadhowrka waxyaalaha aynu meel maray waxaa ka mid ah in aynu siyaasadda guud ee dowladda hoose ka leedahay gaarsiinta dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda adeegyada nadaafadda caafimaad iyo ilaalinta deegaanka inay noo meel marto oo ah siyaasadda guud ee dowladda hoose ka leedahay amuuraha hore u soo sheegay si kuwaas ay u meel maraan waxay iyaguna waajib ku noqonaysaa dowladda hoose qodobadan aan soo sheegi doono kow diyaarinta goobaha qashinqubka oo dhan sites rural ingiriisiga oo ah iyaguna dhowr oo aad kuwa hoos ku qoran kow qashinka adag ee wakhtiilaha ah oo seasonal solid waste ka labaad oo ah qashinka daawooyinka iyo qalabka daaweynta oo isaguna nooc kale oo gooni ah medical and treatment dump sites ka saddexaad oo ah qashinka socda liquid waste saddexdaasiba inuu mid waliba meel gaarahoo lagu shuba yeesho waa waajibaadka dowladda hoose laba ha wax qalabka caafimaadka iyo hadhaaga daaweynta iyo hadhaaga daaweynta marka qodobka labaad waxa weeye diyaarinta gaadiidka iyo qalabka nadaafadda markaynu doonayo sharciga inuu meel maro waajibaadka dowladda hoose saaranna iyaduna ka soo baxday weeye ku waan sheegay laba diyaarinta shaybaarka laboratory iyo haamaha buufinta cayayaanka waa inay intaasina diyaar ahaataa afar diyaarinta nidaamka iyo shuruucda fayadhowrka iyo ilaalinta nadaafadda deegaanka shan diyaarinta bugaagta kaadharka foomamka iyo shahaadooyinka lix xulashada shaqaale xirfad leh iyo aqoonna u leh hawsha fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka intaasi waxa weeyaan siyaasadda guud iyo waajibaadka saaran dowladda hoose si aynu u meel marino xeerkan aynu doonno inuu dadweynaha aynu ku dhaqno magaalada Hargeysa haddii aa la yidhaho mustafa okay waxaan iminkana sheegayaa qodobka saddexaad xubintiisa koowaad nadaafadda guud qodobadeedu waxay ka kooban yihiin kuwa soo socda kow muwaadin kasta waxa uu mas-uul ka yahay nadaafadda hooyiga uu ku nool yahay iyo goobta uu ku ganacsado guda iyo dabad waayo intaa nadaafaddeeda qofka muwaadinka xil iska sare u qaada laba qashinka waxaa lagu daadin karaa oo keliya goob qashinqub oo uu yaallo weel qashin waxaynu u sheegaynaa dadkeennu qodobkaasi wuxuu sheegayaa inaynu ka waantoono inaynu meel walba qashinka ku qubno marka ama weel meel u yaalla ama meel loo asteeyey waa in had iyo goor qashinka lagu shubaa saddex waxaa reeban marka uu xeerkaasi hir galo wixii ka dambeeya waxaa reeban in biyaha wasakhda ah iyo wixii la mid ah lagu daadiyo waddooyinka la maro goobaha danta guud iyo goobaha dadku isugu yimaadaan waxaad moodaa iminka qofku intuu gurigiisa u nadiifsado inuu meelaha kale ee ummadda ka wada dhexaysa inaanu ka soo qaadin meel uu isagu leeyahay oo wax walba iska daadiyo qodobka afraad
waxa uu sheegayaa qashinka adag iyo ka socda soilet and liquid waste waxaa la qaadi karaa oo keliya habeenkii. Weliba 10 saacadood ee habeennimo ilaa iyo 6 aroornimo. 5 waxaa reeban in qashinka lagu qubo magaalada gudaheeda. Dad baa jira inta ka soo qaadaan magaalada gudaheeda, meel kaloo magaalada gudaheeda aan ku suba ama jeexjeex yaroo eegtaan ama meel kale, taasina way reeban tahay. Qodobka 6aad waxa uu sheegayaa qashinka adag iyo ka socdaba waxaa la geyn karaa oo keliya goobta loo asteeyey, waxaana la yidhaahaa dump site, meelaha loo asteeyey qashinka la dhigo, waxaana la qaadi karaa habeenkii. Waxaan isku dayayaa dee buuguu fara badan yahay inaynu inbaqaynu ka soo qaadano caafimaadka iyo fayadhowrka. Qodobka 1aad wuxuu sheegayaa waxaa xaaraana iibinta cuntooyinka, cabitaanka, daawooyinka oo isugu jira kuwa dadka iyo kuwa xoolahaba, kiriimada jirka la marsado, ee muddo dhaafay. Waxaanu aragnaa had iyo goor cunto muddo dhaaftay in la iibiyo, sharaab muddo dhaafay in la iibiyo, daawooyin muddo dhaafay in la iibiyo. Xeerkani marka uu hirgalo wixii ka dambeeya waxaa mamnuuca wax kasta oo expire amba muddo dhaafay in la iibiyo. Waxaanu xeerku sheegayaa in la dhigo waxyaalaha caynkaas oo kalaa meel cimil ahaan ku habboon, meel cimil ahaan ku habboon, amba xagga kulaylka amba xagga temperature waxaankaas. Okay, 2 waxaa reeban in cuntooyinka bisil, khudradda iyo cabitaanka in lagu iibiyo waddooyinka iyo bannaanada. Meel hooya oo guriya uun baa lagu iibin karaa waxyaalaha bani aadamku quuto. 3 waxaa xaaraan ah in caanaha, subaga, malabka, saliidda iyo wixii la mid ah in la barxo, in la barxo si loo badiyo. Afar, xoolaha waxaa lagu qali karaa oo keliya kawaanka cusub ee hargeysa. Maalintii dhoweyto waxyaalihii aan sheegay waxaa ka mid ahaa xeerkan inuu meel maro waxyaalaha inagu dhiiri geliyey waxaa ka mid ah oo aan shalay jirin. Maanta waxaynu leenahay kawaan xoolaha lagu qalo oo casri ah oo waddamada la ixtiraafsan yahay jaarka ah in badan ka horeeya. Baclamaaba inoo suuro gashay inaynu meeshaa samaysanay. Meel kale oo aan halkaa ahayn oo xoolo lagu qali karaa ma jirto, way reebantay, waana xaaraan. Waxyaalaha kale ina dhiiri geliyay waxaa ka mid ahaa maanta uu tana sheegay inaynu meel kastoo hilib lagu qalo u samayna miiskii sabadda ahaa, kuwa aan weyn loo samayna si degdeg aanu u samaynayno, bullaacadihii laga qaaday in aanu u samaynayno, meelihii uu ku dareerayay marka miiska la meydhana aynu u samaynayno, dadkeennina aynu hooyo lagu yidiilan karo ku xaraynay, inta aan ku jirna aynu imika u sheedi gelayno. Waxay noo sahlaysaa taasi inaynu sharcigan aynu gacanta ku haynaa uu meel maro. Marka waxa dadka ka xaaraana meel aan ahayn kawaankaa in wax lagu qalo. Qodobka 8aad waxaa reeban ama waxaa xaaraana iibinta dawo aan dhakhtar takhasus u lihi soo qorin. Arrintaasi waxyaalaha aynu u baahanahay inuu ka howlgalo dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha kusuqulibo weyn. Waynu ognahay oo ilmo yar baa imika dawada laga soo iibiya nooc uu doono uu magaciisu karo ama afkiisu karo. Ka 9aad waxa weeye dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya dhakhaatiirta, shaybaadada, goobaha egatrayga iyo kombyuutarada baarista caafimaadka iyo iibinta daawooyinka oo isugu jira kuwa xoolaha iyo kuwa dadkaba,
waa inay yihiin kuwa aqoon u leh xirfadda ay ku shaqeeyaan, haystana shahaado la aqoonsan yahay oo muujinaysa aqoontooda. Qodobka tobnaad waxaa waajib ku ah meherad kasta oo ganacsi, nooc kasta oo ay shaqaysa, nooc kasta oo aan ku celiyay halka, waxaa waajib ku ah meherad kasta oo ganacsi, nooc kasta oo ay tahay, in dhismaheeda iyo qalabkeeda, weelkeeda, mishiinadeeda iyo wax kastoo ay ku shaqaysaa yihiin kuwa nadiifa, kuwa nadiifa oo la hubiyey oo ku habboon shaqada wakhti kasta. Waa inay isticmaalaan daawooyin dila jeermiska iyo cayayaanka, waa in laga soo jeegareeya oo lagu arkaa inay haystaan. Qodobka koob iyo tobnaad, dhammaan shaqaalaha ka hawlgala meheradaha kala duwan ee ganacsigu waa inay haystaan kaarka caafimaadka oo aan mudadhaafin, kaarka caafimaadka oo aan mudadhaafin. Saddex iyo toban, maryaha afmaska laba iyo toban soo dhaaaalihaada, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya meheradaha ganacsi waa inay xidhan yihiin dirays nadiifa saacadaha shaqada, isla markaana aanay la bixin timo dhaadheer iyo cidiyo dhaadheer, timo dhaadheer iyo cidiyo dhaadheer. Saddex iyo toban, maryaha afmariska, tuwaalada iyo gogosha meheradaha la seexdo ee ay meherada qaarkood isticmaalaan, waxaa lagu maydhayaa biyo kulul kadibna waa la kaawiyadaynayaa. Waxaad moodaa dadka arrimaha caynkaas ka ganacsada inaanay waxyaalaha caynkaasa danaynin ama aanay in badan oo ka mid hiba aqoon u lahayn. Waajibaadka ay dawladdu hoose qaadanaysa waxaa ka mid ah in wacyigelin la sameeyo, laga dhaadhiciyo dadkaa waxa laga rabo iyo waajibaadka ay leeyihiin. Afar iyo toban, waxaa xaaraana in qalab qalliin oo loogu talagalay in mar keliya la isticmaalo one time use, mar labaad la isticmaalo, halka kuwa kalena ay waajib tahay in la nadiifiyo oo sterilization had iyo goor la sterilize gareeyo. Shan iyo toban, dadka ku shaqeeya ama ka shaqeeya daaweynta dhaqanka, shan cusbitaal ama shan meelood oo lagaga shaqeeyo daaweynta dhaqanka ayaa jira Hargeysa, waxyaalihii aanu maalinta weyta sheegnay bay ka mid tahay. Dadka ku shaqeeya daaweynta dhaqanka waa inay aqoonsi ka haystaan hay-adaha dawliga ee khuseeya, hay-adaha dawliga ee khuseeya. Waxaad moodaa inaan imika loo miidaandayn maalmadhat waxa lay sheegay nin Itoobiyaana oo aan wax qualification oo dadin weydiisay ama tixraadi aanu jirin uu dad daaweeyo meelo badan furtay oo dad fara badan ay dhibaata ka soo gaadhay. Ana in qof aan aqoon u lahayn oo aan haysan qoraal caddayn ah, qof aan aqoon u lahayn xirfadda daawada iyo daaweyntu uu daaweeyo dhig kale, waa xaaraan weyn. Saddex iyo toddoba iyo toban, waxaa ka mamnuuca cabidda sigaarka iyo guuriga gaadiidka dadweynaha, goobaha waxbarashada, maaweelada, ciyaaraha iyo dhakhtarada. Xeerkani markuu hirgalo wixii ka dambeeya, intaas oo meelood oo ah
meelaha ay ummaddu isugu timaado goobaha xafiisada 18 waxaa reeban xayeysiinka sigaarka tubaakada iyo wax kastoo waxyeela caafimaadka bulshada ku jira rayslayaasha iyo koofeerada maanta wada tiradooda sheegay waa inay isticmaalaan biyo kulul iyo daawooyinka jeermiska dilah labaatan oo xubintaa qodobkii ugu dambeeyey waxaa ka reeban ama waxaa reeban oo had iyo goor imika dhacaa waxay noogu dambeysay malaa berigii la odhan jiray shanta shiin lala hadlo waa intaasoo kaadi lagu qabtaa la odhan jiray waxaa reeban kaadida saxarada iyo wixii la mid ah in lagu isticmaalo wadooyinka istaamada biyomareenada suuqyada sariibadaha goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka inkastoo imika dadku meelo badan loo bedelay waxa weeye berigii waxay noogu dambeysay harweer demara imika haddaad aragto istaanka basaska hoostiisa waa lagu kaastaa intaa uu taagan yahay habeenkii marka ay ka rawaxaan qulmuunka meesha odyaala soo maanta oran bas hoostiisubay taayarka hoostiisu bay ku qabanayihin inkastoo aanay jirin meelo bablika hoodee ay dowladda hoose ugu talagashay laakiin imika dadkii baa bartay oo guryo fara badan oo loo bedelay baa jira waxaa jira markaad intaasoo dhaafto waxaan halkan ku soo qoray ganaaxii cidda waxa aynu soo sheegnay amba 20 qodob aynu soo sheegnay sidii aynu u nidhi cidda meel marin weyna ganaaxii la saari lahaa baanu annagu soo qoray marka waa intii dee fikirka iyaga ayaan intaa aanu ku soo qoray waxaan doonayaa iyagana inaan akhriyo balse aynu isla eegno inay badan tahay iyo inay yar tahay amba meheraddii waa labada marba waan israacinaya oo marmarka qaarkoodna arrintaa qof baa ku gefaya marna meherad baa ayaa ku gefaysa qofkii amba meheraddii ku gefa qodobka afraad xubintiisa koowaad waa intaynu soo aqrinay uun fikraddiisa koowaad waxa uu mudan doonaa ganaax dhan waxa uu 500,000 ilaa 2,000,000 waxaananu qodobkaa ku darnay waxyaalo waxaa jira qofku hadduu iibiyaba dee khatar bani aadam abuutahay taasoo kale maxkamadda loogu dayaba aan sii dhameeyaba waa ku daraya waxaana badeecooyinkaa marka la qabto waa la gubaya waa la gubaya si toosa haddii uu geysto dhibaato intaa ka badanna waxaa loo gubinayaa hay-adaha shaqiga loo gubinaya waayo daawo qof uu iibiyey dee bani aadam baa ku sumoobi karaa waana lagu dhiman karaa qodobka labaad qofka amba meheradda ku gafta qodobka afraad xubintiisa koowaad fikraddiisa labaad waxay mudan doontaa ganaax dhan 10,000 ilaa 200,000
qofka ama meheladu ku gafaa. Qodobka afraad, xubintiisa koowaad, fikradiisa saddexaad waxay mudan doontaa ganaax dhan shan konton kun ilaa saddex boqol. Waxaayeen qodobka shanaad, xubintiisa koowaad, ilaalinta deegaanka weyn. Kow, waxaan reeban intaa ku daro, waxaan reeban jarida ama goynta dhirta qoyan, daadinta waxyaalaha deegaanka waxyeeleeya sida fal kasta oo waxyeelayn kara deegaanka. Ingiriisi ahaan waxay noqonaysaa environmental negative impact. Laba, waxaa reeban wasakhaynta hawada, codka dhawaaqa argagixisada keeni kara ama dadka dhibaa, iyo sufuudha qurmuun ama uta qurmuun ee dadka wax u geysan karta. Saddex, waxaan bannaanayn samaynta jeexjeexyo, in jeexjeexyo la abuuro, laago iyo biyo fadhiisimo gudaha magaalada. Afar, waxaa reeban aasidda ama buuxinta biyo mareennada meel kasta oo biyo mareenba sida dadku qashinkii ugu tuulayeen ayay xidhantay. Markaa biyaha joogsaday dekii xidha iyo inta kale ee meesha degan ma dhibaata u leedahay. Marka waa in aan la xidhi karin meel kastoo biyo mareenna, goobaha waxbarashada iyo wixii la mid ah ee ka furan caasimada, goobaha madadaalada, goobaha waxbarashada iyo wixii la mid ah ee ka furan caasimada. Mid walba waxaan usoo samaynay shuruud, waa inay shuruudaha yeelataa. Waxaanu ku bilaabaynaa meherad cunto, makhaayad. Kow, dhismaha meheraddu waa inuu yahay dhismo rasmi ah, daar dhismo rasmi ah oo leh hawo iyo iftiin ku filan. Laba, waa inay leedahay gullaacad qarsoon oo dabool leh. Saddex, waa in madbaxu yahay mid ka go'an halka cuntada lagu cuno. Afar, waa in goobta faraxalka iyo weelmeelisu tahay mid ka durugsan halka lagu cunteeyo kuna xidhan bullaacad. Shan, waa inuu leeyahay biyo socda, kasabad ama weel biyood oo nadiifa oo daboole. Lix, waa inuu leeyahay weel qashin oo daboole. Toddoba, waa in istoorka meheradu yahay mid ka xafidan cayayaanka iyo xasharaadka. Sideed, waa inay leedahay suuri. Waxaba raacinaya qodobkiisa labaad wuxuu sheegaya: kow, meherada buuxin weyda shuruudaha qodobka lixaad, xubintiisa koowaad, faqradiisa koowaad ilaa iyo ta sideedaad. Sanadka hore uu dhaqan gelayo xeerkan waxaa la ganaaxi doonaa boqol kun ilaa shan boqol oo kun. Talabaadna waxay sheegaysaa waxaa reeban in liisanka loo jidiidiyo sanadka dambe meheradii buuxin weydaa shuruudda qodobka lixaad ku xusan, isagoo liisankiila baa lagu qabta, ganaax baa la siinaya. Ilaan imika kontroolkii baynu haynaa meheraddii, liisan buu inoo soo doonanaya, ishaqaalaheenaa raacaysa shuruudaha. Haddaanu buuxin liisankii baa la xiray. Amba cunto fudud, waa snack bar ayaynu isagana u samaynay shuruudo toddoba ah. Runtii waad raacinaysa, ku haboon. Dhismaha meheraddu waa inuu yahay dhismo rasmi ah ee imika. Waxyaalaha laga yaab kale waxa ka mid ah imika meeshan yaree aan ka shaqaynay. Qodobka toddobaad wuxuu sheegayaa
مهرة شراب أما عنتو اسمك بقى اسمها مهرة دويني يا هاي اسمها رفيا حدار وكوها بول ولهنا السين يا هو كفران ويقول لي يا هاي بيسعى قصفات أما هو الفيوز نظيف أحو دوالي مطبخ على الدوسة لو قلت يا ريح من سنة يحب بيسو وإن أنت هاي متكبو عن حلق شرابك لو عبو أما واحد لو قلنا يو ويقول كفر حلق يرلو والمارس كدو أيهين قلت عن سنة يحب بيسا كل حليهين بلعادة وإن بلعادة يسكد يا ركح لو ما ريح وإن مهرات الله رحي بلعادة كون أو دوالي وإن مهرات الله رحي ويل كشين أو دوالي وإن مهرد الله رحي مالك حتى للعيانك أولا لقوا في التوينك يعد حلال ما كانت تضرع قبض سيدنا مصممنا سيدنا سنة كهرباء لك جلسة حركا وحل جناحي دونا وقلكم إلا عشان بغلقك لن جناحي شنو وين؟ إلا عشان بغلقك وحل شيء يا إن هيرب كفوالها هي كلونك مهردها مهردها عمد بابه لقوا يدي هيرب كفوالها هي كلونك و وين اللي يهي النيز شبعة أو استسما وين يالا وين اللي يهي ويل قشن الضوالة وين اللي يهي كلاقد وكوكا لوكا. قالت لك لسه يهود هيلكوين يهود كوكا سبيسن بيتي.